xaflada oo ahayd mid lacag loogu aruurinayay masaajidka jaamac ee magaalada Ramo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa mara saabka ismaamulka Mandheere Cali Ibraahim Rooba, xildhibaanka laga soo doortay magaalada Ramo ee xafladaasi lagu qabtay Maaje Bashiir Cabdullaahi, xildhibaanka laga soo doortay magaalada Baaniisa Mudane Kuulo, xildhibaanka laga soo doortay Lafe Cabdi Muude, guddoomiyaha culimada ismaamulka Mandheere Sheekh Maxamed Cismaan Calasow, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doortay Galbeedka Wajeer Axmed Qaloosh, garyaqaanada Axmed Naasir iyo Cabdiqaadir Looya, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa xafladaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cismaan Calasow, guddoomiyaha culimada ismaamulka Mandheere. Waxaa meeshan la iskugu yimaaday waa Almasjidul Jaamic fi Ramo in lacag loo aruuriya. Nabigeena sallallahu calayhi wasallam xadiidkiisa saxiixa waxaa weeye man banaa lillaahi masjidan walow ka mifxasi qidaatin bana allaahu lahu baytan fi ljanna aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Oo sidee baa guul shimbireed guri looga dhisi, masjid looga dhisi? Macnaha waxa weeye dadka way isku darsanayeen, qof walba wuxuu yar buu ku soo dari qadar yar oo buul shimbireed la-eg ayay dadka qaar inay ku darsadaan oo ilaahay dartiis ula imaadaan laga yaabo ay ku baxsadaan. Qofkii sidaas sameeya oo wax ku darsada niyo wanaagsan oo daacadda xoolo xalaalla ku darsada, nabigeenna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu alla uga dhisaaya jannada dhexdeeda guri uga dhisaaya ayaa nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xildhibaanka laga soo doortay magaalada Ramo, Maaje Bashiir Cabdullaahi. Reer Ramo, maanta waxaanu imaanay arinta Masjid Jamia and Islamic Center oo lacag aruurinay. Waad ogtihiin laba bilood lasoo dhaafay waxaan aruurin lacaga madrasad, lacag xoog leh aan gurin erog aan ku gurin. Laakiin middan Masjid Jamia maanta waxaan dhahnay Ramo aan imaadayna, Ramo ayaan ugu gurayna. Anigana balanteyd waxay ahayd Wajeer noqota, Mandheere noqota, Gaaris noqota, meel ay masmid joogaan, haddaa arrin ay jirto oo madrasad, masaajid ama meel tacliin oo diin ku xisaabsan lacag loo aruurina, anigana buraan ka noqona. Cali Ibraahim Rooba, bara saabka ismaamulka Mandheere, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay. Alxamdulilah, ilaaha maad iska leh, hadda ummadda muslimiinta Kenya oo dhan masaajidada iyo madrasooyinka ayagaa dhistay, ayagaa u dadaala, ayagaa u istaaga. Waxaan u imaanay maanta hadda arrintan khayriga ah oo aan rabno in masaajidka labaad magaaladan Masjid Jaamic aan lacagu gurno. Allaha nugu noo fududeeya, idinkan waxaad haysaan oo dhan Allaha idinka soo fududeeya, annagana waxaan keenaa Allah naga soo fududeeyo insha allah dadaalka aan sameyno. Guntii iyo gunaanadkii iyo weliba gabagabadii xafladaasi waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay tirada lacagti la aruuriyeyna halkaasi ka sheegay garyaqaan Axmed Naasir. Ramo iska warrama, horta maanta waan ku faraxsanahay inaan imaada Ramo. Dadka waxay u malaynayaan Axmed hadduu imaado meeshan siyaasadda inuu rabo siyaasadda anima rabi. Masaajidkan oo Cabdiqaadir markuu dhahay halayla dhisaan uu imaaday, laakiin waan ku faraxsanahay. 35 milyan 900,296 oo shilin. Takbiir! Takbiir! 35,929,600 shilin. Maxamed Sheekh Maxamed Cismaan Calasow, warbaahinta Ista Mandheere.